isu soo noqod wanaagsan saaxiibada ay nagu xiran oo halkani waa maamuus media production. haddii aad nagu cusub tahay subscribe inoo saar, sidoo kale la garee muuqaalkan iyo muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. haddii ay tahay markaa kugu horeysay oo nagu soo biirayso, waxaan kaa codsanaynaa in aadan halkani isaga bixin ama muuqaalkan aad ismootisiin adigoon markaasi la gareen muuqaalkan iyo muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. sidoo kale gabaleelka furo si mar weliba aad noola socoto oo aysan ku seegin muuqaalada halkan aan kugu soo gudbinayno. waad mahadsan tahay. muuqaalkayga maanta waxauu ku saabsan yahay muuqaal video baraha bulshada aada loo faafinayay siba barta tiktok-ga oo dhalinyarada ay aadka u adeegsadaan. haddaba waa fayse cabdirashiid fayse wadani, gabar iyadu ku nool dalkaasi jarmalka. xilli ay ka warbixinaysay arrimo gaar ah, markii ugu horreysay arrimo badan oo ay daha ka qaaday xilli wax laga weydiiyey inuu jiro xiriir ay samaysay intii ay ku nooleed dalka jarmalka, maadaama ay ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka qabo. waxa ay ka warbixisay dhibaatooyin badan oo isugu jiro takoor, cunsuriyeen iyo arrimo aada u badan oo ku qabsatay waddankaasi jarmalka. faiso cabdirashiid fayse wadani waa gabar sanadii 2016 ku dhaawacantay shil gaari oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka shabeellaha hoose. madaxda iyo dowladihii hore ee soomaaliya ayaa iyadu si weyn xil isaga saaray daweynteeda iyo gurmidka caafimadeed ee iyadu loo fidinayay. ugu dambeyn waxa ay ku nooleed oo la gaarsiiyey ama ay ka degtay dalkaasi jarmalka. in muddo halkaasi ay ku nooleed maadaama ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay ka tirsaneed. waxaa jiray dhibaatooyin badan iyadoo ay la kulmaysay arrimo badan oo dhanka cunsuriyeenta, siba wiilasha soomaaliyeed ee dalka jarmalka ku nool iyo dhammaanba dadka baraha bulshada ay saaxiibka ka yihiin. marar badanna waa ay ka hadashay arrimahaasi, laakiin tani waa ay ka duwan tahay, waa mid ka duwan waxyaabihii hore ay oga hadli jirtay, maadaama la weydiiyey in uu jiro xiriir ay leedahay muddada 3 sano iyo barka oo dalkaasi jarmalka ay ku nooleed. haddaba hudaamuun waa gabar iyana dalka jarmalka ku nool oo ka mid ah dadka aadka u adeegsado barta ay dadweynaha ku xidhayeen caanka ka ah tiktok-ga. labadooduba waxa ay markaasi iskala sheekeysanayeen muuqaal video live oo tiktok-ga oo ay kasoo wada muuqdeen. waxaana faisa waxa laga weydiiyey niyadjab xoogan oo iyadu ay kala kulmartay, haddii ay jiraan niyadjab kasoo gaadhay xiriir ay horey u sameysay ama xaaladda iminka ay ku sugan tahay, maadaama lixaadkeedu aanu kaamil ahayn amaba ay tahay dadka baahiyaha gaarka qabo. haddii ay jiraan dad sidaasi ku cunsuriyeeyey siba wiilasha soomaaliyeed, inkastoo wiilashu ay aada u wanaagsan yihiin siba raggeena soomaaliyeed, gabdhaha aysan wax dhibaato ah aada u xoogan u geysan marka laga reebo dad iyaga ka mid oo aada u kooban. laakiinse waxa ay sheegtay in uu jirin haba yaraatee xiriir cid doonaysan xiriir ay la sameyso marka laga soo tago hal qof oo ay carabaabtay in xiriir uu dhex maray, inkastoo khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhexgalay maseer iyo hinaaso iyo arrimo badan iyadoo ay ka warbixisay. bal waatani muuqaalkan bal mar kale aanu idinku celiyo faiso wadani oo arrimahaasi ka hadlay.